faahfaahinta dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kaasoo ka dhacay saacadihii la soo dhaafay deegaanka diinlaawe oo hoostaga degmada mahadda ee gobolka shabeellaha dhexe. dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka ee ay ku leeyihiin deegaanka diinlaawe, waxaana halkaasi ka dhacay iskarmaad dhexmaray labada dhinac. dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in dareenka rasaasta si aad loo maqlayay muddo saacadana ay socdeen, taasoo lagu soo waramayo inuu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. mid ka mid ah hogaamiyaasha macawisleyda ee ku sugan deegaanka diinlaawe oo lagu magacaabo canshuur oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ii sheegay inuu jiro dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo xubnaha ka tirsan al-shabaab kuwaasoo soo weeraray deegaankaasi diinlaawe kana hortageen weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa al-shabaab. sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya gacan weyn ka geystaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda deegaanka jiinka wabiga ee degmada Mahadda. waxaa dagaal ka dhacay dowladda diinlaawe oo difaaca ku jira tuulada beledka dhinaciisa waqooyiyo ayay inta kasoo baxeen yaqda masuuf iyo dugu meel la yiraha intuu udhexeeso ayay weerar nagu soo qaadeen, si toosana isaga caabinay waana isaga difaacnay. xagga in caafimaadkooda qabnaay wax dhibaato ma arkan, laakiin xaggooda warka ma hayno, xabaruuri maahan, waa jaq iyo intaa ka magaciid iyo coos ayaa ka baxay. si fiicanaa iskugu garaacay, laakiin xagga in caafimaad eedeedan qabnaay wax dhibaato oo dhaawac iyo dhimasho nagama soo gaarin. dagaalka waxay kasoo qaadeen dhinacaan fiidu ee saldhig ee fiidu meel kasoo inteeso cabdirasaaq la yiray ilaa tog la yiray, meeshana saldhig ay u tahay waa meel jaq ee meehaasay ku jiraan, meeshay kasoo qaadaan. annagana tuulada waqooyigeeda ayaan ku jirnaa, halahal barxad banaan oo ku taal iyo intaa waxyaroo geedada ee dhexdeesaan isku gaarsanaa. waxay u laabteen meel la yiraahay cabdirasaaq ilaa tog la yiraay maxamuudow meel la yiraahay dhulkaasay u laabteen ilaa fiidu halkaasay joogneyo. wallaahi ciidamada macaawisleyda kaligeed oo tuulada ayaa dagaalka ka qayb qaadatay. tuulada in la weriga ay damacsanaayeen oo ay qabsaan oo ay soo degaan, annagana waa kadiid degnahay oo 24 saac ayaan isoo joognahay, maahaynoo jirtaan tuulada ilaa meesha isku jirna waa 6 kilomitr. hadda xaalada aad iyo aad ay u degan tahay, laakiin difaaca ayaan isaga jirnahay. waxawaaye baashaan waa dhagar badan tahay, caba iyo maalin waa usoo jiidnahay uma huratno kulaytii baasha waa dhagar badan tahay, annagana waa iskilaali weynaa. dhammaan dowladda soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada waxaan ka codsanayaa ilaahay dowladda ka helno gurmo degdeg ah oo kuwa sida diyaaradaha sida hubka waaweyn haddaan ka helno ilo fiiduu degna ayaan jecelnahay. fiiduu haddaan deganna aad iyo aad ayaa naxariis laga helaa dhulkaas madamahadahay. dhowr jeer ayaa xubno ka tirsan al-shabaab weerar ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay ku leeyihiin aagga jiinka wabiga ee degmada Mahadda ee gobolka shabeellaha dhexe. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese kow bes. allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay? aaba matayaad rabtaa mise tabeelle? tayo allayle haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. premier wallet baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega.